taliska ciidamada booliska gobolka awdal ayaa saldhigga dhexe ee degmada boorama waxay ku soo bandhigeen xashiishad iyo khamri tiro badan oo ciidanka booliisku ay ku soo qabteen howlgallo ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey. goobta lagu soo bandhigay mukhaadaraadka isugu jiray khamriga iyo xashiishadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka awdal ka degmada boorama, taliska ciidanka booliska, salaadiin iyo culimmowdiin kala duwan. hadallo goobtaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sidatan: waxaan mar labaad nagu yeelnay laba toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliisku ku soo qabtay afartan kaa xidhmo ee xashiishadda oo xidhmo kasta uu ku jiro nus kilo. marka la isu geeyana ay tahay 20 kilo xashiishada, waa kow 90 kaaxabe ee khamriga ee hortiina yaalla waa laba. xashiishadda iyo khamriga eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. inkastoo xashiishadda xalay la qabtay, laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno. waxaa kaloo isla xalay aan soo qabannay 12 kale oo kuwan khamriga iibiye caariista. waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka booliska, hadduu madaxdiisa sare yahay iyo hadduu askarta yahay iyo hadday inta u dhaxaysa yihiinba, howlgalka ay ku soo qabteen wixii ugu foosha xumaa ay ku soo qabteen oo ah khamri iyo xashiishad. maanta waxaad arkaysaan maalmahan dambe inay soo kordhay xashiishada ku soo biirtay, taasi khamrigu wuxuu noqonayaa sahaal uu noqonayaa kuwa taasi waddanka ay soo gasho. warbixinta waxaa ku jirta xalay in uu taliyaa qaybtuna qayb ka ahaa soo qabashada. waxani waxa weeye xilkii aad lahaydeen baad garateen in badan oo kuraasada fadhida oo xil haysa oo garan waayday waxay dadka u haysay waxa loo dirtay ayaa dafa. haddii inaga ilaahay ini garansiiyood garateen, waxaan leejisaa allah khayr, ilaahay inagu jisaaysiiyo miisaanka xasanaad kale inagu daro. waxa weeye oodihii bay soo dhaaftay oo dee waxa weeye laba kabdadood oo baradha abaa maanta laynoogu sida xashiishadan meesha taalla hortiina laga jeexaya oo ma simxaan alla weeye. itoobiya wixii inaga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala. waxay noqonaysaa markaa shay kasta inta badan in la hubiyo wixii bariisna ahaatay wax alla wixii kasoo gala in la hubiyo. halkii jaadkii soo gashay waxaan horta u mahadnaqayaa booliiska iyo ragga soo jeeday ee soo qabtay. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anigu. haddaan waxa la yidhaa kii hebelaa kii isbitaalka ligoodabaa ka daba tago kasoo daaye ninka bilayska ee soo qabta ee gacantiisa ku keena kolkaa magaciisa halkaa annaguna waxaana bacmashtariya annagaaba siinayna maxay abaalgud intii nin lagu bixin lahaa waxaanan jirin maxay ay si laaluushiya in lasii daayo. marka hore booliiska arrintan yaabka badan ee ka howlgalay ee khamradan tirada badan iyo xashiishadan soo qabtay oo waqtigoodii ku bixiyey oo u soo jeeday waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. waxaad qabateen hawl weyn baad qabateen, mas-uuliyad weyn oo nasaarnayd ayaad gudateen. ilaaha niga abaalmariyo. dadka iyo ummadduna way nii ogtahay waxa aad qabateen wuuna muuqdaa. waa mas-uuliyatul jamiic, waa mas-uuliyad guud oo ayna wada saaran weeye inaan u wada dhaqaaqno oo aan u wada guntannana ay waajib inaga saaran yahay. ilaahayna khayrka ayna waafajiyo. bilayska maanta hawsha caynkaasiya ee sida loo xakameeyey, loo adkeeyey, iyo meelaha iyo sida inta alaabo lagu soo guray iyo sida waxaan laga filayna quntadeen iyo loogu soo dhex guray sida baradhadii oo kale, bilayska arrintaa soo qabtay. ilaahay waxaan baryaynaa inuu jannada siiyo, jannada inuu siiyo, adduunyada inay cizi ku noolaado. waxaan uga mahadnaqaynaa booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40 kiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo kusoo korodhay. marka waxaan bogaadinaynaa booliska hawshaasi soo qabtay iyo cid kasta oo ku garab istaagtay. waxaana diyaar u nahay maadaama xumaantaasi ay ummaddeennii fasahaadinayso in bulshada iyo cid kastaaba ay la shaqayso sidii looga hortegi lahaa xumaantaasi. waxaynu se u mahadnaqaynaa maanta ciidankeenna booliiska howlgalka ay fuliyeen aad baynu ugu ammaanaynaa. waxaynu soo baahan nahay inaynu ku garab gallo shaqadooda. waxaynu leenahay maxkamadaha waxaynu ognahay qaar intay sirqaaneen oo khamri gulgu soo qabtay oo ay raysalaa sideen oo haddana suuqa inla joogo maxkamadu sii daayeen.
maxkamada iyo xeerarkana waxaan leenahay adeer waajibkiina ka guta cid kasta oo bahalka fududeysa hawshiisa waxaan u aqoonsanayna hawladaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group